إن إله هو إن إله الرجل هرقيس هو قديس نقول كتب دربان قارل غيري سويا أي مرقيس هرقيس لا قارب أمريكا الغيري عقب كل غيري ما دوس راح يقول غيري إن شاء الله تعالى كوب كاس سلو تصور عيا عاصمة دلقيس ودشنية كوب كاس عاصمة تاس كلام أنا نور الجني إن شاء الله وأنا نقول دعينا كوب كنا دوا هالكي ألكو هنشرو برا أمريكا ده هرب هذا يا راه وحن وضن ككانتها إن دويد بخلا دكتة مركان روح عداي صور قال علمنا إن شاء الله حق عاصمة كوب خلاص يودي مركان وحن تعسنا دون أقوشنا على برع sawta burca inta badan ma qaado marka doorku waxaan doonayna qaado oo inaguna dheeri gelno haday burca basay haday xagan babas waa isku mid wagaalada argiisa waxa leelay labadii jiro ee hore qaadeen tii baalka inaynu ku xilcashinin ma ahe baalka inuu marun isdaafino waxa gobnimadu sida ma ahe wii argiisa taanu argiisan argiisan jicleena badaso waayo gobolkayga weeyaan horena waan u qaadi jiray guusha maantana ina qaadnaan ku rajaynayna insha Allah bismillaah kariim shacabka magaalada hargeysa ayaa si dareen la uga hadlay ciyaarta bari dhaxmar doonsa gobolka maroodijeex ee hargeysa iyo sidoo kale gobolka togdheer ee burco iyagoo oo xamaasadooda wata iyo sidoo kalena ku kala aragti duwan ayaa waxa yidhaahdeen horta in daahna ah oo burco markastaba seen guusha rujeynayna dadka ilaahayna waa meele laakiin markastaba waxaan bogaadinaa anagu burco oo ahna ah oo shalayna dawaati maantana halkan de cunto waxeedii dadana ina cunto meesha la rajeynayna koobkana de halkii halku ahaan jiray uu yaa burco markii hore waydaa ciyaaraha waxaan wadanka keentay in dowid ba kala dhigtay kowde markaan rug cadaagi soo raga cilmaan leeyno insha Allah xaqaas ma koobka loo sii waday ya inaguna inaga burca wada sheegney aman insha Allah arseeniya inna ilaaha wa inna ilaahi raji'un hargeys waa gudis anagu gool ka tag dheer baan ya qaar lugu yiri soo yaa hargeys hargeys la qaar babrika lugu yiri xaqay lugu yiri ma dhis burca lugu yiri wax kale lugu yiri maaya marka hadii waa salaam nabo bay bay waa inuu sidoo kale gool ka tag dheer ha wii hargeysan taanu hargeysan hargeysan jicleena badaso waayo gobolkayga weeyaan horena waan u qaadi jiray guusha maantana ina qaadnaan ku rajaynayna insha Allah bismillaah kariim taageerayaasheedu waxaan leenahay deeg soo kacan leenahay oo gobolkiina inimadii dhiri geliya waa baan u dhoofinaa anagu birisha salaad subax insha Allah bismillaah kariim waana badanayna guul baan leenahay horta sanadkan xiniyihii baa socda xiniyihii gobolkii raga insha Allah bari gobolka raga aan u rajaynayna inuu koobka sheekh ka daadajiyaan magaalada hargeysa waxaan leenahay labadii jiro ee hore qaadeen tii baalka inaynu ku xilcashinin ma ahe baalka inuu marun isdaafino waxa gobnimadu sida ma ahe marka insha Allah nimankii reer burcoode xiniyo iyo awood iyo qeylo wax ku wada insha Allah sanadkan gobolka koobka waa qaadayaan burcoode hargeysa anagu reer burcaanunahay waayagoon sii diyaarsanay kama warwarsanin anaga baawurti diyaarsanay oo aan tagaynaa hadii nala ka badiyo cagaas aan qeylo tagaynaa burcaanuhu yaa digal noo soo qeylo tagaynaa reer hargeysa qaadka noo diyaariya horta badiyaba waa bahdeen mid kasto badiyaba oo gul Soomaaliland soo hoyatay in ciyaarahan waxa laga faa'iideeyaa saddex galka dhalinyarada iyo bulshada marka aniga rayigayga waxaan oran lahaa maaliyadii hargeysadeey tagtay oo dawladda hoose hargeysadeey tagtay aan kasto aan la jeclaan qolada dawladda hoose hargeysa waxaan baan noo hadhimkaas luubtii insha Allah taala koobkaas asluubtu soo raaciya caasimada laga soo dejinaya koobkaas caasimadaas kale baan aanu rajaynayaa insha Allah waan ugu duceynaa faatixadana waan u maraynaa koobka in caasimada laga soo dejiyo ayaan faatixada maraynaa horta labadaba horta labadaba waxaan leeyahay guleysta waa taageeraya kubadda cadiga dhimadoobay leedahay haba kii badyaaba waa kii kale marka waxaan leeyahay labada tiimba waa barmadow iyo barcade waana xirfad waana nasiib waana wax walba ciyaar wanaagiina unbay ku xidhan tahay markaan waxaan leeyahay war ciyaar wanaag boojiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta labada gobol waa goboladeen waana Soomaaliland markaan waxaan taagsan aan doonaa guushina raacdo burco sababta burca inta badan ma qaado marka doorku waxaan doonayna qaado oo inaguna dheeri gelno haday burca basay haday xagan babas waa isku mid waxaanan guusha siinay aanu insha Allah waxaan rajaynayaa inay burca basay insha Allah waxaan leenahay anagu inkastoo deegaanka badiyaaba bahdan yahay aadhe waxaan leenahay gobolka burca gobolka togdheer geesiyada raga ayaa iskala koobkan iyo koobka burca la geynayaa tan waxa weeye gobolka raga gobolka burca wadana anagu waxaan leenahay ragna waa bari kowde kubadduna waa bari ma fahantay marka anagu gobolkayga iragoon wataa gobolkayga waa badan insha Allah waxaan wax taageersanay dee hargeysa hargeysa joogay loo hargeysa taageersanay raacsanay marka inaan anagu koob qaadanaan rajeynayaa insha Allah marka taageerayaasha hargeysa waxa loo yidhi soo dhawaado dee kubadda xoojiya haatara fulunkeena naabulsaba yaa marka saasan ayaa ku dhiirigelinaya dhinacan garoonka ka leenahay waana il yar tus qabataa dee koobka laba kooxood adag oo isku soo dhaafeen oo isku soo dhaafay insha Allah taala
تدي لبده كوحد ولا بده كوحد هذا قو تيرتا تي ألف كيدون لقطن بقاديس إن شاء الله لكن هذا الصداريو تيرتا هرقيسة قادنس هرقيسة إن شاء الله تعالى كوب كسور هير هرقيسة بدو هرقيسة لقسو تجيني إن شاء الله نو يا راع أرتا كم يوغا سمال لانت أنا وحما تاقوه الكرقع تي وحنا نرى الله قاسمة دومي نسيبه كتبه حلقا نقسو قاعده قبل قوسو حلقمي يا راع كوحوا وينبوسو ayuuday ayu ga soo xare waxa waxa la koobka waxa ka degaya burco iyo bari danka la waxa weeyaan horyaalada Soomaaliland een waxan taageersanahay burco maadaama burcana waxan taageersanahay oo gobolki Soomaaliland laga aasaasay ee 1990kii marka een waxay xaq u leedahay markay inay waxa weeyaan koobka qaado dana waan taageersanaa dookana ayaga insha Allah taala taageersanahay insha Allah ku guuleysan doonaan insha Allah waxaan rajaynayaa rajo fiican waana taageersan insha Allah burco insha Allah ee burciye hargeysa soo ciyaaro ma aha ya burco ayna adar la taageersan yahay burco rag boo soo lugeeyay xataa marka burco ayna inay doorkan hargeysa waxayna leena iska nastay badan boo koob ka qaadeen dere burco ayna inay maxaa kale jira berina burco wayno iyo de berbera dan ciyaarta Ibrahim saadaliyo ana horta maxaa nin rabba cabaanay لا برعون صادل إن شاء الله. كرجع. تقول كرجع نموذ نا هرجيسا ونا نقول كيكة تاجر إن شاء الله بتون نقول برشينا. إن شاء الله حملي أنا وحطان فكر waayo waxaanahay muwaadin reer Hargeysa oo caasimadda degan anuu markaa gobolka reer Hargeysa ayaan taageersanahay oo waxaan leeyahay guul waxaan u rajaynayaa in ay ku guuleystaan gobolka Togdheer ee Burco waxaan leeyahay guul waxaan idin rajaynayaa guul Rabila Ahmed Iriye CBA TV Hargeysa ma sha Allah soo dhawaada لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121